كلنا يسوق يمدين حبناها قلها دحى حزب جهيملا قرن UK أو شر قدومينا يي قدومية حزب جهيملا قرن UK قدومية أوجاس إبراهيم عبد الشيخ أي كدا عضي مقالة برمهام ودن كان UK أو كلن كان أي لغة الرنسان يي دمستر كقلها دحى حزب جهيملا قرن دل كان UK سدوا كلنا وحال تجار لغو موجنا يي مدو قلها دحى حزب qaran ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho kaasoo loo doortay inuu noqdo hoggaanka madasha xisbiyada qaran ee midoobay madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed qaar kamid ah masuuliyiintii goobta ka hadashay hadaladoodii waxa kamid ahaa adwaal yiraahdo shirka maanta wuxuu daaran yahay dhameystirka xibnaha ka dhiman golaha dhexe een waxa kale oo shirku daaran yahay taageerida een aan taageereyno madasha lixda xisbi ee magaalada Muqdisho isku yimid ee ku midoobay gudoomiyaha u doortay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna waxaan jecelnahay insha Allah inaan maanta ku doorno halkan haduu Ilaahay eebeydmo ee gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Himala Qaran ee UK ee gudoomiyaha ku xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Himala Qaran ee UK sidoo kale waxaan dooran doonaa haduu Ilaahay yiraahdo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xisbiga Himala Qaran ee UK iyo qodobkeeni shanaad oo aan ku hadli doono taageerada madasha lixda xisbi ee uu hoggaaminayo mudanaheena ama madaxweynaha hore ee Sheikh Sharif Himila marka maqasho waxa weeyaan way macna badnaanaysa waa tiksi aad tiksanayso nolol wa himilo wa waxaad hingaadinayso raadinayso naftaada in aad gaarto darajo marka xukun iyo maamul iyo kala dambeyn iyo dhaqan iyo diin iyo islaam intaba weelay xisbigu waayo xisbigan waxa u madaxa Sheikh Sharif xisbi waa xisbi diiniyaba gaamiya waxa lagu doortaa wixii la soo maray Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxa ninkii soo dhalinyar ah 84 isbaaro oo magaalada Muqdisho dhaxtaala ninkii ku guuleystay inu gacantisa iyo hoggaanimadiisi iyo Soomaalidi iyo shacabkii garabka istaagay inay suuliyaani ka soo saaraan saddex bilood magaalada gacanta ku jirta airport ee dadkeedu furan yahay waxa lagu xusuustaa dalka Turkiga iyo wadamada inay adduunyada soo Soomaaliya siyaasadeeda soo interesayso marka si sharaf leh in xubnaha golaha dhexe ee xisbiga aan isku wadaayno si wada jir ah inagu aan eegaynin magaalo iyo qof laakiin eegaya danta guud ee xisbiga Himila Qaran guud ahaantiis aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta tartankan aan galay oo aan maaragtay reputation ka sameeyneyno wax badan baan ka baranaynaa wax kasto cusub aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dadkii codka isiiyay waadna mahadsantihiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin codkaas siiseen aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xogayaha golaha dhexe aan ka mid noqdo xisbiye badan ayaa jira oo competition ugu jira marka waxaan u baahanahay inaan dhaqaaqno haddii la ilaado waxaan nahay dad laga rabo inay xisbi dhisaan xisbigaasina uu noqdo xisbi fikir iyo aragti ku walaalobay oo ku shaqeeyay arintaasna raba inay gaarsiiyaan dalka intiisa kale dalka aan ka nimid ee Soomaaliya inay gaarsiino uu noqdo dad example uu noqdo ama tusaale uu noqdo in wanaaga iyo isxukunka iyo kala dambeynta iyo shuruuc ku dhaqanka dad uu noqdo hoggaan uu noqdo inaan noqono rabnaa Cabdi Fitaah Cali Shirwa warbaahinta caalamiga ah Home Cable adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawisid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida